madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug uga Cali Daahir Ciid ayaa xariga ka jiray cusbitaal cusub oo laga hirgeliyey magaalada caasimadda oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Xarig jarka cusbitaalkan cusub ee Central Hospital waxaa goobjoog ka ahaa labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulka caasimadda Dhuusamareeb iyo qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda. Mid ka mid ah dhakhaatiirta cusbitaalka oo ka hadlay goobta xarig jarka ayaa sheegay in muhiimad gooni ah ay u leedahay bulshada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Bishii koowaad oo u yeelatay mataqaana isbitaal waxaa waa Dhuusamareeb kana mar ugu horreeya, kuwa kale waa Kiliniyaan. Waxaan isleenahay marka kiliniga aan furnay oo ilaa waqti soo qaatay hal sana ayaa waxaa meeshii waxaa ka yimid baahi ah, waan xoogaa daawada waa noo fiicnayseen xoogaa mataqaanaa sheeg dhakhtar kii mataqaanaa maasha allah waa ku farxnay, laakiin noogu dara meel xoogaa extension si dadku meel ay u seexdaan ay u helaan ama lagu keergareey. Marka baahidaasna uu ka jawaabeen ayaan istaarka waxaan kusoo darnay dibaarmatiyaashii kaloo ka dhimanaa oo ah dhakhtarkii mataqaanaa maadaama kor guud joogay caruur qaliin iyo cudurada mataqaanaa dumarka iyo wixii la xiriira iyo mataqaanaa umriso qayb iyo dantaalkuna hore u jiray. Marka dantaalka naftiisa loo jiraa x-ray oo iyadana qasab diagnosis loogu baahan yahay iyo mataqaanaa intaas ayaa hadda service ku badiyay iyo emergency oo iska mar walba wixii emergency ku yimaada. Runtii waxaan aan leeyahay intii tabarteena waxyaabaha inaan dadaalnaan isku dayayna shalay meeshaan joogna kasii fiicnaano. Dad badanoo waxaa jiray ilaa hal sana ee barkasta loo ahay magaaladan lagu soo dhaweeyey. Maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa sheegay in dadka daawooyin caafimaad ay u aadi jireen magaalada caasimadda ee Muqdisho haddase wixii ka dambeeya uu sheegay in laga maarmayo dadkana ay tijaabiyaan waxqabadka cusbitaalka. Waa horta ku kalsoonahay in caasimadda Soomaaliya wax loo rari jiray caasimadda Galmudug wax loo soo rari doono, adinkuna aad noqon doontaan dadkii ugu horreeyey ay noqon doonaan Central Hospital. Laakiin dadweynaha waxaan leenahay mar haddii guriganagii ay qaybihii kala duwanaa ee caafimaadka naloo keenay qarash aan xamar ku galno iyo qof halkaas loo sii raro intaanan gaarin aan hubsiina hal labsiistaahe waxaan haysana aan hubsanno isbitaalkan runtii wax weyn uu soo kordhiyey. Isbitaalkan lagu soo kordhiyey caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug ayaa waxa uu wax badan ka bedeli doonaa baahiyaha caafimaad ee ka jira caasimadda, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka uga mahad celiyey dhakhaatiirta ka shaqeynayay in laga hirgeliyo Dhuusamareeb isbitaal si gaar ah ugu shaqeeya bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo deegaanada kale. Cumar Guxuur, Baahinta City.